لبدا ورقص ويجرسي مد و سمعة ديدا يمد دتكي اي يقل احصارين مركا من جعل كواس هناك هذه يداوعين هذه يداوعين صومالي ذا ما احد فهمي كرو اما داوعا وصورني ضد كان وحن رجينا ان ما انت هدي ان لهلين بر لهلو حنو ايمت غبدي نولشي دا داوعدي او نول انان اوغادي ايميش اي دغنتاي انان دعوديدا كاس اسو هلكان اون سلكيدا كبلابو هلكان وبلوغا جديغا سافي كتب كوسيجي لوغو جيستي ديغانكا جزيرة كون سغال بقول سيديتني لحدي قيبتي هوري ايور بحنتا اي نوغو شاكتي ان اي كوفسدين شرقا قبرنا اي شرقو شي مركان سافي وحاي لبحسان يسان نلو شيدا حتى ما اودو ان خوفنا اي لو داكتو ديبكا غاري اي يديد او اي لنوليد اي او شاكتي ان اي كوفتي مر اي وحكوي دي سي داو عيو كموقاني جيركيدا oo kasoo gaaray xilligii ay sheegtay in la kufsanayay iyo markii meel u dhow sayidka lagu soo tuurayay ayayday laakiin waxa dhaawaciiga u badnaa jirka moqtahay sida jilbaha kale waa ka dhigayay in meelahan xusulada waa ka dhigayay marka waxaan kor saaray xanuunkeygi waxaan saaray inaan soo kufay shaneemanka imid waa soo dhacay darbigan ka dhacay oo kala duqdo ugu sheekay oo xanuunki aan ku rakibo ben marka bentaas aan ku noolaan jiray muddo ben ku sii daro lo ogaanin walaahi waa iska cadahay waxay iskaga cadahay gabar yar waxa lagu korinaa fiiri waxaan rabaa inay bulshada way ogtahay horta bulshada inta akhliga leh waxa lagu korinaa sharafkaaga dhowrba ma lagu dhaxay gabadha taay moqtay waxa lagu leeyahay sharafka aabaha اهل كاغا وريا هبلايو ابها ني كرام لو شرف كيس دور هدا وح سميس علو ابها ما كرام دك قاده هويدا ما كرام دك قاده يعني وحن ما انت اوغهي واي مقت وحن ما انت اوغهي كرامديد اني قف كست كفي انت او تيد اي تاي كو انان دورو ماركا اديغي كرامدي دور ايو شرف ك دور ايو ادب ييله ايو ميلها ادين ايو ماركت وحا سو دن وخي كوغو بيره ان اتهي بو قف الى لناي مجتمع دن marka aniga dibkeegi waxaba qariska igu wacnaa koow eheelada waa koow ma tahay inaan dhahay aabahay anoo heble hebel ee ma wax iskala hortigi karaa fiiri waana la damage gareey wallahi korinsha ka xun ma jiro korinshaha anagana la koriyo qaasatan gabdha waxa hareeyay xanuuno dhinaca maskaxda ah shoog ayay ka qaaday falkii loo geystay waxaana u sii dheer xishoodkii dumarnimo waxa ay gashay nolol xiran oo hadii dibkeeda banaanka ay keento ay u arkayso mid iyada un fadeexad u horseedaysa dambiilayaashii dibka u geysteyna aan loo ciqaabi doonin aniga dhaawaca i gaaray waqtiyadaas oo momentadaas wiilasha isfacalka xun igu sameeyey maskaxdayda brainkeyga ma cabiraynin dhibka wuxuu markaas cabirayay foolxumada dambe yacni waan shoogay shoggi wuxuu noqday inaan ka fikiro adoo heble hebel ah isla weyn haddana qof isla weyno sharaf iyo karaamo iska laho mustaqbal rabto adduunya rabtaan ahaa isma lahayn waxaan aad ma aragtay mufaajaadan oo masiibadan hal mar kugu dhacayso marka waxay ii ahayd shok marka maskaxdayda xawaaraha ee xanuunka ka fikiri lahayd waxaan ka fikiraay adoo in hebel ah yacni magac weynna waan wataa famil oo aanan oo la kasay waa ka dhashay dhal culuma waa ahaa oo aabaheynin maaragtay alxamdulilah caalima waaye oo la wada yaqaano waxaan ku fikiray adoo heble hebel ah waxaana lagugu sameeyey bulshadan ku baqli lahayd yacni wixii dhacay ha dhacee yacni adoo lug lagaa jara camal adi jirkaagu intaan ka noolo lugkaa go'day camale ii la mid ahayd marka waxaa iga xanuun badnaa xanuunka i gaaray in bulshadu ay ogaato taasoo dhaqankii aan wadanay igu abuuray said inaan abuurnaanta aan ku noolahay aan
isdhiibo yaani qofka markuu dhaawacmo maskaxda waxbay tustaa ani waxay i tustay bulshadan dhan inaan ka dhaxbaxo oo aan aniga xuruubo oon dhaho bal qof nool noqo ilaa ma noolid mogt xaafad yaa ka baqee ama lagu ogyahay waa isleedaha waxaa isleedaha kuwii ku sheegaan ilaa waan ku sheegaa nimankaa wixii saaxiibkiis ugu horeeyo xaafadda la deganoo warka ku qabana adi wax kaleba kama fikiraysidba brainkaaga dhan wuxuu cabiraa kooma ku jirta ani saasaan dhihi karaa yacni adiga dhanba qof oo waxaa tahay maskaxiyan daboolan xilliga saafi ay inoo sheegtay in kufsiga loo geystay dalka waxaa ka jirtay dowlad awood leh maxay tahay sababta aysan ugu gudbinin hay-adihii ay qusaysay sida booliska iyo cadaaladda waxay ahayd su-aal aan hordhignay dowladaa jirtay waa la dhahaa laakiin dowlad eexahaa jirtay dowlad waxaa jirtay haddaa dacwooto xataa aniga markaan fahmaayo ilaa markaas waaba momento aan dhibanahay laakiin waxaa jirtay dowlad haddaa dacwootid xataa dadka awoodda leh bas leh ay maaragtay wax ku heli karaan mar kasta dowlad eexlaa jirtay wallaahi horta qofku waa iska kaa dhihi karaa waa lay dhahay waxaan ku dhahay maxaa ka sheegee waxaag wax ka daranaa dhacay aa lagu dhahaa laakiin uma malaynaayo waxa igu dhacay wax ka daranba inay jiraan barkee qofka kow hadduu kaa siiyo waa dhimatay oo qof dhintay amuu soo hadlaa ma hadlaay laakiin nololna ha noolaan hana dhimanin waatayda waana ka culustahay maalmo ciriiri ah kadib saafi waxay inoo sheegtay in ay qaadatay go-aan ah in ay isaga tagto deegaanka hargeysa ayay ahayd meeshii ugu horreysay oo ay saldhigatay waxa ay gashay safaro qaatay dhowr sano laga bilaabo hargeysa jabuuti sacuudiga oo ay hooyadeed ku nooleed haddana muqdisho nairobi ilaa talyaaniga hadda oo ay ku nooshahay waddanka ingiriiska oo ay haysato dhalashada waddankaasi maxaa ka hortaagan inay cadaalad u hesho kiiska kufsigeeda waa u bandhigtay alxamdulilah alxamdulilah waa ka rajis garaysanahay boliiska waa ka qoranahay dacwadeeda waa u gudbiyey waa ii qoranyihiin oo waa ii taalaa yacnii maxaa la dhahaa ahaa rekordka waa ku jiraa laakiin dacwadu way loo mari qabtaa marka dariiqeedii uunaa maaragtay ilaahay toosin doonaa saafi oo ah hooyo hadda haysata shan caruura waa mid dareensan dhibaatada jiilka xilligan jira haysta iyo kaalinta odayaasha ay ku leeyihiin in cadaalad aan loo helin kufsiga dumarka waxaa caqabad ku ah markii nin uu gabar soo kufsado waxaa la geynaa saldhigga waa la soo dacweeyey moogtaa ninkii saldhigga markii la geeyey cadaalad darrada waa meeshaas ay gelay saldhiggaa la geynayaa ninkii reerihiisii marka ugu horeyso ninka reerihiisa waaya marka ugu horeyso oday dhaqmeed ay raadsanayaan odayga reerka ama qabiilka gabadha ay ka dhalatay odaygooda waxaa la leeyay war wiilkeygaa dhibkaas geystee odayow kaale odayga kale wacana labadii oday ayaa meesha ku shiraayo dhibkana yow gaaray gabadhiiyow gaaray moogtahay labadii oday heshiis waxay ku gaarayaan wiilkeeniya dhaawacaan soo gaarsiiye waxaan ka wadnaa shafashafaan ka wadnaa gabadhaanba shaqsi nool oo human bein ah oo adduunyada ilaahay keensaday oo warkeedaba uu jiro ma aha haddii la xoogana ugu sii daranoo waaba naag dhimatayba barkee xagga galmada soomaalida waxay ka tahay wax oo mucjisaa oo foolxumo ah gabadhaas duqooshaa u tashanaya labadii reera isu fadhiisanaya waxaa laga yaabaa hantiday kala qaataan xataa inaan baati looga gedin oo gabadhaas xataa aan la dhihin baatigan ku xarako waa dhiiggaagi aan la dhihin dhiiggeedii ayaa iyadoo nool la kala qaadana gabadhaas meeshaasay ku niyajabaysaa ninkina waxaaba laga yaabaa saldhiggaa laga saaraa diyaaradaaba la saaraaba waxaa la leeyahay waxbaa dembi weynaa gashay intaan lagu dilin ama reerkan kale kusoo doonanin waa la bixinaa ma fahamtay marka cadaalad darada ugu weyn oo diinta ka hor imaanaysaba waxa waaye oday dhaqameedyada labada reer gabadhateeda iyo wiilkatiisa oo ku heshiinaayo in xataa ay dhacdo gabadha hadduu hal wiil ama laba ay kufsadeen in la yidhaha gabadhii ha loo guuriya xataa lagu asturo habartiyaaba waxay dhahay waa i ceebaysa iga astura bal fiiri yacni ijaafo ma tahay mise ma ah ijaafada ugu weynba waa i ceebaysa iga asturo waay marka waxaa meeshaas kaaga cad hooyadu sharafkeeda ilaashanee aabihii sharafkiisa u ilaashanaa aniga sumcadeyda dhuntooba taagan yahay haddii gabadheeda la taabto ma dhahaayo gabadheeda sumcadeeda dhuntay isagiyaa shaarkiisii saaxiibadiis kala baqaaya oo le maxaan aniga uga hortagayaa
oday gabadhii saan la yeel iga tagbalay qabtay meel xun baas aad joogto leh bal maxay halay su'aal soo dilay ma fahamtay faham xun ayaana dhaxyaala oo bulshada dhexdeeda odayaashaasna waa masiibada ugu weyn ee maanta Soomaaliya aan dhihi karo oo ka jirto maxay tahay sababta keeni karta in sanadihii dambe ay ku dhirato ka hadalka dhibaato aysan ka hadlin xilligii ay dhacday iyada oo kor u dhaaftay da'da 10 sano jirka waxa ay ku micneysay in xilligaasi aysan haysanin awood ay kaga hadasho dhibkeeda balse maanta ay tahay qof reer leh isku filan aqoon leh kana hadli karta dhibkeeda sababta ay ugu hadlaysana ay tahay in cadaalad ay hesho tusaalena ay u noqoto jiilka hadda jira iyo kuwa soo socda lagana gudbo in dambiilayaasha loo ciqaabin dhibka ay u geysanayaan dumarka oo kufsigu qayb uu ka yahay waxa ay cod dheer ku jeedisay baaq ay u dirtay madaxda dawladda iyo wasaaradda haweenka oo ay ka codsatay in gunta hoose ay u eegaan dhibaatada ay ka cabanayso aniga kiiskayga ma dhahay miy ogihiin ama miy ogo barkii ani ma ogaa kari dawlad miy laakiin kiiskayga dadka oo hoos tago oo maanta ay qosayso in maxal dhaha tacadiga haweenka loo geysto kiiskayga wuxuu qosayaa wasaaradda haweenka qosayaa siiba wasiirad qadiijo qosayaa oo hoos taga haddii aniga dhibka i gaaray uma maleynayo mid ka daran aniga ma aaminsan qof walba xaalid boqtis isagay maartay la weynta aniga dhibka i gaaray haween kasto Soomaaliyeedna wuu gaaray maantuu dhacaa berriyo dhici doona shalana wuu dhacay ayagu hoos taga maanta waddanka inaan joogo inay ogyihiin inay ogeyn ma ogi barkii aniga celebrity ma ihi dowlad kuma juri shicibaan ahay shicib maskiin ahaan ahay waliba markii inay iga warqabaan inay iga warqabin ma ogi laakiin maanta janis waxaan u leeyahay haddii aad warfaafinta iyo maaragtay media inay arki karaan maanta inaan joogo waddanka inaan cadaalad doon ahay inaan maaragtay rabo in kiiskayga kor loo qaado in maanta madaxweynaheyga Xasan Sheekh Maxamuud naftigiisa uu ka soo qayb qaato in ra'iisul wasaaraha uu ugu sareeyo dawladda uu ka qayb qaato waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed dadkii i dhaawacay bar intay joogaan barna dibadda jiraan wax dhintay lama sheegin marka haddii nool waan marka dadkii hadii nool yiin anna Ilaahay inoo leeyay waxaan awood koow ka sugaay waa dawladda waa hadii aan taagana hadii lay dhayalsadana ma ku daraayo wili jawaab ma helin Saafi Sheikh Aamir waxa ay gacanta ku haysaa qorista buug ay kaga hadlayso kufsigii ay sheegtay in loo geystay 1986 iyada oo ciwaan uga dhigtay godob iyo gocasho kaasi oo ay inoo sheegtay in ay soo bandhigi doonto waxa jira buug kale oo qabi ah kaasi oo ay ka qortay nolosheeda isagana waxa ay ugu magac dartay uur ku taalo Zakariya Ahmed Muuse TV Shabelle Muqdisho